ciid mubaarik kullu caamin waaantun bikhayr kulanti haboono wanaagsan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagu xidhan warbaahinta wargeyska city waxaa caawa iyo beriba ay noo tahay munaasibadda ciidal odxa oo a maaa kun afar boqol shan iyo afartan kaasoo nus milyan dad ka badan ay maanta xashka gudanayaan islamarkaasina ay ahayd maalinkii carafo haddaba munaasibadaasi ciidal odxa ayaa waxaa mas-uuliyiinta dalka ugu horreya ra-isal wasaaraha dalka docor abiya axmed madaxweynaha deegaanada dalka iyo labada maamul mugaaloba ay hambalyo u direen shacabka gudaan dalka etoobiya waxaana munaasibadan ciidda ciidal odxa ay tahay munaasibad u baahan oo uu sida uu sheegay ra-iisal wasaaruhu ay ku timida imtixaan iyo sidoo kale jarabaad da adaga oo ilaahay subxaanah watacaala ka qaaday nab nebi ibrahim waxauna munaasibadan ciidda odxa ay tahay camal la qabto kaugu wanaagsan inay dhig la daadiyo oo neefka la gowraco waa munaasibadaasi oo ciidalodxa marka laga yimaado ay tahay wax la qabto waxyaalaha ugu muhiimsan inay tahay in ciid alodxa ay tahay in neef la qalo haddaba kalaibsiga suuqa xoolaha ee magaalada shinile ayaa waxaa laga dareemayaa korokoc dhinaca iibsiga xoolaha qaar kamid a dilaaliinta ayaa waxay sheegeen in kala ibsiga suuqa xoolaha oo cirka isku shareeray islamarkaasina inwu baahan maadaama sixir bararka iyo sidoo kale uu barbar socdo kala iibsiga suuqa xoolaha ee shinile ayaa waxaa laga dareemayaa maanta in aefafka ugu sarray ay marayeen ilaa y shan iyo toban kun kuwa ugu <laughs> hoosee in ay marayaan sideedkun sidaay noo sheegayaan dilaalinta gudahaan munaasibadan ciidal odxa oo kusoo beeganta xilli gobolka city ay ka wadaan jabadahaiy sidoo kale oo ciidamada canfartu weerara kala duwan ayaa waxaa lagu soo waramaya inay wadaan abaabul ballaadhan munaasibada ciidal odxa ayaa waxa ay tahay bilahan bilihii xurumada la an la dagaalamayn balse ciidamada iyo jabadaha canfarta iyo activistayaasha oo dabada ka riixaya ayaa wa abaabul ballaadhan <muchas> munaasibadaasi ciidalodaxa ayaa bari lagu tugan doonaa caalamka isla markaasina waxaan idinka soo gudbin doonaa munaasibadaasi ciidda xarunta gobolka ee magaalada shinileh taniyo kulanti dambe amaano allah